iyadoo maalmihii u dambeeyay uu soo badanayay xadhigga murashaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland, xisbiyada mucaaradkuna ay walaac ka muujiyeen xadhigga murashaxiintooda. Haddaba xadhigga murashaxiinta ayaa waxaa maanta bayaan ka soo saaray Komishanka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland, wuxuuna u dhignaa sida tan: sida aan wada ogsoognahay, waxaa dalka ka qabsoomi doona 30 May 2022 doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, wuxuuna Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaray liiskii kama dambaysta ahaa ee murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka 25 iyo 25 Abriil 2022. Haddaba xubnaha liiskan Komishanka Doorashooyinka ku soo baxay ayaa ah xubnaha rasmiga ah ee sharcigu siinayo xasaanad iyo inaan la xidhi karin xilliga ay ku guda jiraan doorashada. Sidaa daraaddeed, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha sharci fulinta iyo cid kasta oo ay khusayso in sharciyan aanay bannaanayn in la hadido ama la xidho murashaxiinta u tartamaya xilliga lagu jiro doorashada, sida ay u dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa 26-aad oo u dhigan sidan: murashaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka, iyo wakiilada xisbiyada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan la qaban iyagoo dembi ciqaabeed faraha kula jira. Sidaa daraaddeed, waxaa waajib ah inay dhowraan hay-adaha ay arrintan khusayso xuquuqda siyaasadeed ay shuruucda dalku u damaanad qaadayaan murashaxiinta, lagana fogaado fal kasta oo ku dhan ah xuquuqda iyo xasaanadda ay murashaxiintu leeyihiin intay doorashooyinka ku guda jiraan. Waxaa Komishanka Xuquuqul Insaanku Qaranku ku baaqayaa in si dhaqso ah xorriyadiisa loo siiyo murashax golaha wakiilada gobolka Sool uga sharaxan xisbiga Wadani Qaasin Aadan Salabaan, iyada oo la dhowraayo xasaanadda uu siiyo sharcigu Allaah mahadle. Haddaba bayaankan ay soo saareen Komishanka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay ciidamada booliska Soomaaliland sheegeen in ay sifo sharci ah u mareen xadhigga murashaxiinta. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa.